بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند ما بأخيار تنداون إنساي هل كنوا استار تي في حرنتي سجودو كل يوم مقالة ده هرجيسة وحن سوقارنا من تيان هو ده يدي سومرين شرني وروحين لقى سوقاري دل كي يدافع عالم كينتي سكلبا وركمان توه حاودي يارني دل سعودي سادي الله حاود له قلادو أنا قول نشات فرحان عليا أنا كور إنه قد بدأ وركينه ودور كرانلي madaxweynaha Soomaaliland oo ka qayb galay shir weynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye oo maanta magaalada Hargeysa ka furmay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo shaacisay inay dalka ka dilaaceen cudurada oo fureerka iyo shubanbiyoodka iyo dad u dhintay hoggaanka sare ee xisbiga wadani oo dalka Kenya socdaal ku joogay oo dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa xisbiga wadani oo ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee wadani oo munaasabad soo dhaweyna magaalada Ceregaabo ugu sameeyay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mas'uuliyiinta arrimaha amaanka ee maamulka Jubaland oo ka warbixiyay dagaalo maalmihii u dambeeyay ka socday galbeedka magaalada Kismaayo waa tahay dhammaan baaqiyaarta na daawanaysay intaasi waxa ay qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roolne intaynaanu gelin qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku nasanno qadarada ee bulshada